سعودي ayaa gabadhii ugu horeysay oo qaawan u diray tartanka quruxda qaawanaya dunida qaran jacar beed oo muslima inay awradeeda cududeeda iyo cajiradeeda caalamka u bandhigto ibaara ah leemo dhal suuga maxamed bin salmaan ayaa maca salaameeyay gabadhaasi ay bilada ugu biicayso bilicda jirkeeda iyo barwaaqada aan la kumanaystay qaranjadan moodeelka isku tilmaamtay ee u sharaxan boqoradda qaawanaanta quruxdani ayaa qaawanaan isqalqalloocis iyo qoobka ciyaar ku soo bandhigtay calanka tawxiid kale ee lagu xardhay rumaynta alle iyo rasuulka maxamed sallallahu calayhi wasalam waa dunu aakhiru samaana waxaan goobjoog u nahay boqoradii carbeed oo horboodaya dhaqan doorsooyn lagu samaynayo gabdhihii doorsoonaa ee waalidkood ay ku tarbiyeeyeen inay yeeshaan dhaqanka iyo sifaha wanaagsan ee ummulmuuminiin caaisha rabbi raalliha ka noqday waana hannaan dimuqraadiyadaysan oo lagu tirtirayo laguna xoorayo xijaabka islaamiga dhaxal suuga maxamed bin salmaan oo lagu eedeeyo inuu ku raaxaysto qoobka ciyaarka qanaanjooyinka iyo muusiga munkarka ayaa la yimi siyaasad sumcad xumo u soo jiiday boqortooyada ka arrimisa dhulka barakaysan taasoo u wiqday awoodda diblomaasiyadeed ee dowladaha khariijka kolkii uu noqday nin u jajaban una janjeera reer galbeedka dhegahana ka furaystay dhaqanka suuban iyo awaamirta alle iyadoo waa qaranjo rabbi qurux kumanaystay lalana ashqaraaray qoorteeda dheer balse fashilkeeda ayaa ah inay noqotay gabadhii ugu horreysay ee sacuudiyaana oo qaawisay kubabka cududaheeda ilaa cabaariha surkeeda si ay u soo qaado tartanka quruxda adduunyada iyadoo aysan ka qasnay si qeyrul caadiyana isu soo qaawisay ayay ka qoob ka ciyaartay masrax ay dhooban yihiin kumanaa qoob halkaasoo hannaanka iyo haybadda quruxdeeda ay indhaha ku nuursadeen raggii ajnebiga ahaa ee diintu ay fartay inay ka xijaabtaan dumarka islaamku quruxdooda boqortooyada sacuudiga ee romi alqaxtaani ayaana boorsooyinkeeda u xirxiratay waddanka mexico si ay halkaa uga qayb gasho tartanka quruxda hablaha adduunyada fadeexada ugu weyn ee sacuudi carabiya maanta haysata ayaana taariikhda mahadhaba ee ay samaysay gabadhan moodeelka kadib markii ay si rasmi ah ugu biirtay dumarka qaawan ee ka qaybgelaya tartanka miss universe 2024 boqortooyada sacuudiga ayaana xaqiijisay in romi alqaxtaani ay tahay tartamo rasmi ah oo ogolaansho ka helay boqortooyada kolkii ay ku soo guulaysatay tartanka quruxda bariga dhexe iyo sacuudi carabiya waana markii ugu horreysay ee fagaaraha fasahaad kale ay ka soo muuqato gabar sacuudiyaana oo qaawisay qaybo ka mid a jirkeeda romiya alqaxtaani oo ay isku magacowday inay tahay gabar moodeel sacuudiyaana ayaa baraheeda bulshada ku faafisay sawiro ay aada uga carooden nacayb badanna ay u muujiyeen muwaadiniinta waddanka sacuudiga iyagoo ku tilmaamay inay u labisan tahay si anshaxa iyo xeerka islaamnimada ka baxsan sidoo awgeedna aysan mateli karin dowladda ka arrimisa dhulka barakaysan ee sacuudiga sacuudiyaanka ayaa gabadhan ku tilmaamay mid ku jeesjeesaysa diinta islaamka waxayna boqortooyada ugu baaqeen in magaca nabigeenna suuban ee maxamed sallallahu calayhi wasalam iyo maqraantiga towxiidkaba laga reebo calanka ay dhexda ku xiran doonto gabadha mataleysa waddankooda ee romiya alqaxtaani weeraha adalhaynta dhaliyey ee dadweynaha sacuudigu ay ku hanqabsanayaan ayaana ah adigu waxaad xaq u leedahay inaad sidaad doonto ku matasho calanka waddankaaga laakiin muslim ahaan ma aqbalayno adiga iyo cid kale toona ay ku xadgudubto magaca nabigeenna suuban iyo magaca alle weyne dhambaal gooniya oo loo diray hay-adda qabanaysa quruxda haweenka ee miss universes ayaa lagu yidhi romi alqaxtaani waa gabar 72 jir moodeel ah iyo hal abuure sare oo ka socota boqortooyada sacuudiga waana gabar ku dhalatay magaalada riyaad oo si firfircoon u soo bandhigtay matalaadeeda moodeelka iyo guulaha ay ka gaartay fashiyoonka dhanbalaalka iyo quruxda jirkeeda ka muuqda ayaana lagu tilmaamay inay tahay haybad iyo hibo gooniya oo ay ku dhalatay jaamacadda dindastri ee waddanka ingiriiska ayayna ka haysataa shahaadadeeda heerka koowaad taasoo ay ku soo baratay culumta daaweynta ilkaha waxayna si fiican ugu hadashaa 3 luuqadood waana carabiga faransiiska iyo ingiliishka waana moodeel aada u jecel safarka iyo sahminta meelo cusub oo adduunyada taasoo ay kula wadaagayso barteeda instagramka ay ku xiran yihiin in ka badan 1 milyan oo qof gabadhan ayaa horey loogu caleema saaray taajka quruxda sacuudi carabiya waxay kaloo ku guulaysatay gabadha ugu qurxoon bariga dhexe iyo midda ugu muuqaalka wanaagsan dunida carabta markana iyadoo qaawan ayay ku loolamaysaa quruxda adduunyada oo munaasabadeeda lagu qaban doono waddanka mexico bishaaro bishaaro waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto faqrigana aad kaga bixi karto waxaan ku haynaa fursad aad 3 jeer dhaqaale ku samayn karto
وحين العكتا سيكوسو قري دون تاسي مارين لي بالله يوسن اللي باها هذا ما مكون وشهاي ودمدا قرباها سيدا مرايكان كا كندا يوروب عربها يو افريكا با مشارك شغداد ومكوير يهي مسروف كا قويس كاقا نما كود بانتهاي مانجر عثمان هو ديغان ودكا كندا وحو ديار كوريا سيدي وكو قرب قبل لها قفل بو شغدا قبانا يان لو قلبهانا خبرات يو افونتونا مانجر عثمان حسين هو كان مدامان مكسرية شركة فوريفر يبن وحا فرصدها الدقالية وكوية بوهاي لحدي سنة غدر دي سيكفة ايه سوماليا عدو ترابضا سياد من الله سوماليا دي مصر رأيه شركة فوريفر نيفين حرير ورسم ايسو فلا الله حرير نمبر هذا ويصابك يا شاشتك اغام مغضاء